waxa kala aan leeyahay wasaaradda deegaanka Soomaaliland iyo hay'adda barakacyaasha cidda dadka isku diraysa ee buulhunguriga bixinaysa ee dhulka magaalaynaysa waxaan leeyahay waa labadooda wasaaradda deegaankuna waxa weeyaan dhulka la dhisaayo ee la magaalaynayo waxa weeyaan laaluushaya ka qaata hay'adda barakacyaashana waxa weeyaan dadka barakacyaasha dhulka la dejinayo way ku shaxaadkaan waxa weeye hay-adaha ayay ku soo baryaan mahad faarax oo ka mid a dadka inta badan u ololeeya xuquuqda xayawaanka iyo sidoo kale deegaanka oo telefishinka c b a ugu warramayey magaalada burco ayaa waxa uu ka hadlay xaalad iyo sidoo kale sasaan colaadeed oo laga soo sheegayo deegaanka hoos yimaada gobolka togdheer kuwaasi oo ay sababtay deegaameysi cusub oo laga wada deegaankaasi mahad faarax ayaa farrin u diray dadka dega miyiga gobolka togdheer inay ilaaliyaan nabadgelyada maadaama oo iyagu wada leeyihiin deegaanka mahad faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan isku soo dhaweynta dadka wada dega miyiga gobolka togdheer waa ka mahad faarax oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale ilaahay baa mahad leh anigoo ah mahad faarax guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan ee geeska africa waxa weeye walaalayaal awal hore anigu waxaan ka hadli jiray xayawaanka bilaadanka walaalayaal waxa weeye sidii aad ugu taqaanay anigu awal horeba waxaan ka hadli jiray ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin kale waxaan doonayaa dadka inaan ka hadlo waxa weeye walaalayaal dadka haddii uu mashaakil ka dhaco walaalayaal waxa weeye dadku haddii ay isqabsadaan oo dhexdooda mashaakil ka dhaco waxa weeye xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan ba waxa weeye saameyn ayuu ku yeelanayaa marka muddooyinkii u dambeeyey waxaan maqlaynay khilaaf ka jiray deegaanka gobolka togdheer gaar ahaan dhulka la deegaameynayo walaalayaal waynu ka warhaynaa deegaamada aruuri ee ku yaala burco waxa weeyaan dhulkii waa la baabiiyey waxaana laga dhigay deegaameysi waxa weeye dhulkaasi dhul xoola daaqeyna ayuu ahaa markaa dhulkaa waxa loo soo raray buul hunguriyo waxa loo yaqaano barakacyaasha oo ciiddaa ka badan ayaa la soo dejiyey midda kale waxa weeye dhulkii kalena waxa weeyaan magaalooyin ayaa laga sameeyey horta walaalayaal waxaan idin sheegaya arrintaa waxaa ka dambeeya oo dadkaa barakacyaasha dhulka dejinaya dhulka baabiinaya wasaaradda deegaanka Soomaaliland ayaa kowka waxaa kaloo soo raaca hay-adda barakacyaasha Soomaaliland walaalayaal waxa weeye wasaaradda deegaanka Soomaaliland waxa weeye dadkaa dhulka la dejinayo horta burcaa laga raraa xoogooda dadkaa horta wasaaradda deegaanku laaluush ayay ka qaata markaa dhulka way dejisaa wasaaradda hay-adda barakacyaasha Soomaalilandna waxa weeye dadkaa way ku shaxaa tagto waxa weeye hay-adaha ayay tiraa soo caawiya horta arrintaa ciddaas ayaa ka dambaysa markaa beelaha deegaankaa ku dhaqan waxaan leeyahay walaalayaal beelaha deegaankaa ku dhaqan waxaan leeyahay walaalayaal waxaan leeyahay horta ilaa buulxaan ilaa gaashaama waad wada degtaan deegaankana waad wada oolaysaan inta yoomal qiyaamuhu dhacaayo walaalayaal waxaan idin leeyahay horta cidda dhulka baabiinaysa walaalayaal waxaan idin leeyahay horta ninka dhulka baabiinaya hargeysa ayuu joogaa ka xayawaanka duurjoogtaa barakicinayana hargeysa ayuu joogaa ka dhirta gubaya ee dhirta baabiinayana waxa weeye hargeysa ayuu joogo mashruucaan laga soo fulinaya walaalayaal waxaan idin leeyahay ninkii cunay mashruucii xunba weyne hargeysa ayuu joogaa kii mashruucii cunay suuqa waahina hargeysa ayuu joogaa kii sixirbara keenana hargeysa ayuu joogaa ka waxa weeyaan dadka xidhayaana hargeysa ayuu joogaa walaalayaal waxaan idin leeyahay dadkaa rehawdkaa waxaan leeyahay war mashruuc hargeysa laga soo riday mashruuc hargeysa laga keenay waxaan leeyahay yaan dhulka hawdkaa laydinku keenin waxaan idin leeyahay hawd waxa yaalla geed qodax lun baa hawd ku yaalla hawd wax allaalo horta wax ku yaallaa ma jirto hawd geed qodax lun baa ku yaalla waxaa kaloo hawd ku nool nin haraaday iyo neef xoolo haraaday ayuunbaa hawd ku dhaqan marka walaalayaal waxaan idin leeyahay beelaha deegaankaa ku dhaqan waxaan idin leeyahay mashaariica hargeysa ka socda iyo xiisada hargeysa ka taagan waxaan idin leeyahay waa ayaan daro in dhulka xoolo daaqeynkaa laydinku keeno marka waxaan idin leeyay arrintaa ka feejignaada walaal waxa weeyaan dhulkii xoolo daaqeynka haaye aruuri loon jiro burca ku yaallay ayaa dadkii beelaha ay ku dhaqnaa madaxa laysu geliyey waxaana arrintaa u sababa dad barakacyaal ayaa deegaankii la dejiyo burca laga raray intii kale la balliyay ayaa laga qodayaa arrintaas ayaa sababtay in dadka madaxa laysu geliyo dadka deegaamada ku dhaqan waxaan u soo jeedinayaan leeyay walaalayaal mashruuc hargeysa laga soo xaweelay oo la doonayo in layska kiin diro ayaa meesha ka socda marka walaalayaal waxaan leeyahay iska jira arrintaa maxamed ibraahim boqore wararka telefishinka c b a burco